wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo horumarinta riirmiyga dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta tababarkan oo socon doona muddo saddex maalmood ah magaalada dhuusamareeb uga furtay xubno ka kala socda wasaaradaha caafimaadka deegaanka tamarta iyo biyaha qorshaynta iyo qaybo ka kala yimid golaha deegaanka iyo bulshada rayidka dhuusamareeb ujeeddada guud ee tababarkan ayaa ah in dhinacyada ka qaybgelaya tababarkan la baro maaraynta guud ee deegaanka si sare loogu qaado baraaruga ku aadan isbeddelka cimilada iyo saamayntiisa deegaan ahaan uu ku yeelan karo dowlad goboleedka galmudug agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka galmudug daahir cusmaan ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkan inay kor u qaadaan <imitation> kaalintooda ka qaybgal oo muhiim u ah dadaalka loogu jiro maaraynta guud ee deegaanka maaraynta deegaanka ayuu ku saabsan yahay wuxuu noo soco doonaa maanta iyo beritoole iyo beri dambe waxaaweeyaani waa sideedio tobanka sagaal iyo tobanka labaatanka intaas uu noo soco doonaa haddii idanka alla ka dhigo waxaan rajeynayaa sidaan aanu joogno inaan iskula joogno wax badan ayaanu ka faa'iidi doonaa haddii idanka ala ka dhigo oo ku saabsan maalinta deegaanka iyo qaabab kaleo kaladaduwan oon ku arki doonno siminaarka aan ku arki doono ajendaha sida aad ujeedaan wuxuu ka koobnaan doonaa laba siishan oo labaduba ay ku egyihiin ama ka hadlaayaan